qoysaskan haysta buu kanada kala duwan ayaan waxaan ku booqday xaafad ay ka degan yihiin magaalada ceer gaabo xilli aan deeq raashin ah oo nin muxsina u soo diray aan gaarsiiyey waxaana ii suura gashay inaan labadan qoys ka xog wareysto xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin iyo xanuunada carruurtooda la soo dirsay waxaanan ku horreeyey qoyska haysta inaan ka xanuunsanaya oo la yidhaahdo saalax cabdulaahi caalin oo da'diisu tahay 25 sano oo ka mida noloshiisa waxa uu ahaa bukaan aan xanuunka haya la garanayn mana helin wax daryeel caafimaad ah waa tan hooyada dhashay wiilkaasi oo iga xog warramaysa xanuunkiisa inankan haddii aad nooga warbixiso muddadii uu xanuunsanayay dhakhtar inaad la martay waxyaalahaasoo dhan dhakhtar walaal waan la maray dhakhtar weyne ma tegin lamaan dhaafin gobolka hadday shifo tahay iyo hadday dhakhtar tahay hadday quraan tahay intaa walaalka lamaan tegin aniguna itaalkaygu ma gaarsiin meelaha dhaadheer maxaa lagugu sheegay xanuunkiisa amase maxaa loo malaynayaa waxba walaale wax la iigu sheegay ma jirto laakiin waxa la iigu yidhi waa neerfo marka la iigu badiyey xanuunkiisa waa neerfo xilli isagoo intay jira la helay xilli maxaase laga helay waqtiga waqtiga isagoo shan jir ayaa xanuunkiisa aad iigu bayaamay intii hore waa iska yara jucjuuci jiray laakiin xanuunkiisa xoog ah isagoo shan jira buu ii bayaamay intaana dee hooyun baan ahaa intaa waan la yara rafanayay laakiin gobollada kale waaweyn iyo ina lama tegin kamana aan maaragtay taagaygu ma gaadhin anaa Zeynab Cabdi jaamaca muslimiinta waxaan ka codsanayaa ninka aan la cadilanahayn doora inay igu soo caawimaan hooyna ma aan lihi hantina ma lihi yarehe waxaan ka codsanayaa walaalayaashay inay igu soo caawimaan inta badanna aan cadilaadiisa aan dhabta ku haystay intana waan guddoomtay waana idinku mahadcelinaynaa intaasi kadibna waxaan uga gudbay qoys kale oo isna aan sidaasi uga fogayn qoyska haysta inanka xanuunsanaya kaasi oo haysta gabadh silsilad ay lugta kaga xidhan tahay islamarkaasina aan maskaxda ka fiyoobay waxaana iga warantay xanuunka inantaasi oo la yidhaahdo Leyla Maxamed Jaamac hooyada dhashay hooyada lafteedu da'ah islamarkaasina la tabaalaysan inanteeda bugta waxayna ii sheegtay hooyadaasi inaanay haysan kale oo la haysa inanta sidoo kalena ma haysato hooyadaasi hooy mararka qaarkoodna waxa sigata inay weydo waxa ay quutaan waxaana waraysigi na dhex maray ugu dhacay sida tan cambara deeriye shaciid baa la yidhi cali waa iska dhibaataysana dad ilaah mooye wax naga gacan sarreeya ma jiro inantaas oo noo iga bugtaa ana waa bukaa inanta Leyla Maxamed Jaamac baa la yidhi ilaa in badan bay xanuunsanaysay haa in badan shirshirad baa ku xidhnayd waa ka furay marka haa dhowr goor bay naga baxsatay waa iska dhibaataysanta ilaa 10 sannadood waata in badan muslimkaana waa iska ducaysanya waa u ducaynaya aad iyo aad baan ugu ducaynaya ilaahay barakahasi ha liibeen markii u horreysay maxaa laga helay waxaa laga helay maya inteeday leekay haa waa weynayd xanuun baa helay wax dhaktar ma marisheen dhaktar marin xaggaase ma qabateen hargeysa dhaktar ma marin meela ma marin waxaan ka codsanayaa wax roon baan ka codsanayaa ilaahay in a ikaa taakulayo baan ka codsanayaa in anagu ducaynaya eedana ilaah mooye wax naga gacan sarreeya ma jiro ilaah mooye wax gacan maatadaasaanu nahay jilicsan ee ilaahu jilicsan baanu nahay hooy maalihi hanti maalihin gurigaasi waxa weeye reer baale waa u ilaalinaa marka waxaan ka codsanayaa in la itaakulaya oo nala taakulaya waa jilicsanna ilaah waa u jilicsanna haddaba dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka waxaa laga codsanayaa in wixii ay awoodaan ay ugu hagaajiyaan lambarka shaashadda ka muuqda oo magaca soo baxaya uu noqonayo maxamed axmed maxamuud ilaahay ayaa yidhi isu naxariista aan idiin naxariistee fadlan caawi qoysaskan la tabaalaysa bukaanimada ubadkooda misena aan haysan wax caawiya ilaahay mooyaane cabdiraxmaan axmed ilsar magaalada ceer gaabo